bilow wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan. Caawa habeenadu sanadku waa 2020, xidiguhu waa 20, heesuhu waa 20. Intaa ka badan waxaan jecelahay inaan Xaaji u yeedho oo Balagwan Xaaji uu ku hadlo kelmadii maamulka xidigaha geeska oo sanadkan la sugayay. Xaaji, mar haddii dadku ayda xidigaha geeska maqlaan guntoona karimayaane, waxaan rabaa barkelmadaada maamulka. Waa hagaag, aad iyo aad baan horta u salaamayaa dhammaan taageerayaasha kooxda xidigaha geeska. Sidoo kalena waxaan aad u salaamayaa inta jecel fanka, suugaanta iyo madadaaladuba inay sarreyso. Waxaan leeyahay waxaan idiin siinaa heeso laga soo shaqeeyey, suugaan macno badan xambaarsan oo qof walba anfacaysa, kii jecayl hayo. Labada isku yara kacsana u baahan in garanaysa la madadaaliyo oo laisu soo dhaweeyo. Dhan kastaba suugaan taabanaysa oo runtii hal abuurka iyo abwaanada kooxda xidigaha geeska ay soo shaandheeyeen, oo aan mahad gaar uga celinay abwaanada kooxda xidigaha geeska. Waa barnaamij sidoo kale macalinku uu waqti badan geliyey Axmedwali Ibraahim Maxamuud Furunle, hirgelintiisana hogaamiyaha ruuxiga ah Ustaad Xasan Salaabaan Dhuxul, oo dadaalkiisu runtii imika uu xidigaha abar dhaafsan yahayo heer qaran maraya Ilaahay amarkiisa. Laakiin kooxaan la soo dadaalay barnaamijka quruxdiisana kasoo shaqeeyey dhammaan odayaasha kooxda xidigaha geeskan salaamaya, Maxamed Axmed Bakaal Cirro. Sidoo kalena waxaa sanadkan anoo kooxda afkeeda ku hadlaya aanu bogaadinaynaa oo aan hambalyeynaynaa dadaalka uu muujiyey Cabdirasaaq Anshax oo kamid ah hal doorfaneedka kooxda xidigaha geeska, oo aan odhan karno sanadkan wuxuu noqday ninkii ugu dadaalka badnaa kooxda. Sidoo kale waxaa iyaguna aan la hilmaami karin farsama yaqaanada kooxda xidigaha geeska oo iyaguna inta la arka kooxda waa inta heesaysa had iyo jeer, laakiin inta soo saarta ee quruxdan dadka hor keenta ayay ka mid yihiin farsama yaqaanada iyo abwaanada oo inta badan aan la arkin. Marka mulimid laga yimaado dhammaantood way salaaman yihiin. Waxay isweydiinayaan dadku xilliyadii aanu barnay inaanu barnaamijyada noocan oo kale usoo dayno ama ay daawadaan in waxoogaa gaabi jiray oo aanu dib uga yar dhignay, sababtu wax kale maaha, waa bishaaro weyn. Kooxdu waxay idiin soo wadaa filin aad iyo aad u qaali ah oo uu curiyey waqti badan geliyey, maskax badan geliyey oo kasoo shaqeeyey Ustaad Xasan Salaabaan Dhuxul. Kooxduna ay matashay filinka hasugi waayena waa filin waqti badan runtii qaatay. Waqtigaasaana keenay waxoogaa gaabi inuu yimaado, laakiin xilligii aanu barnaamij idiin soo bandhignaaba waa isla xilligeenii uun, waa isla sanadkii uun. Waa mahadsantihiin adiguna iglanay, waad mahadsantahay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, aad baad mahadsantahay informationka aad bixisay. Caawade hadal karimayno xidiguhu ilaa golihii guurtida, ilaa wasiiro, ilaa intaad arkaysaan inta badan ee xagga ku jirtaa fara badan. Waxaan jecelahay inaan u yeedho bal marka ugu horeysa oo xidigta halkan ii fadhida Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxa ugu dambeysay 2000 Hodan Cabdiraxmaan Dheere xidigaha waxa ugu dambeysay barnaamijkii ay la qabanaysay 2013-kii. Iyo ka badanba weliba. Fadl Cabdiraxmaan, soo dhawo caawa. Walaalood mahadsantahay, adan ku salaamaya. Dhammaan dee walaalahaygay hor fadhiya fanaaniintaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanad walba inaynu isku soo noqonayno, isku nimaadnaan rajaynaya. Heesta aan qaaday waxa iska leebaan Xarago. Laxanka waxaa sameeyey Ustaad Xasan Salaabaan Dhuxul Laab Saalax. Muusigu waa Axmed Weli Furunle. Waynu dhegaysanaynaa intaa ka dambeysana. Dee waxaynu sugnaaba. Haddii aan ku dhibi jiray dhalantii
wixii hawlo hawlo aku hawlo kugu dhacay
familiyada iyo jacaylka iyo sanadkii horena anagooba taagan baan wada ooyno wada ilmaynay maantana ka wadarno wada jacayl wada maxay muuqaalada quruxda badan waxaad ka daawan doontaan waqal studio hawraar media iyo furinle production waxaan jeclahay inaan u yeedho de familiyadan yaa farxargeysan u yeedhaya xagga jacaylada iyo lamaanayaasha way badan yihiin oo hodan iyo mursal waa kuwan macalinka abwaanka been macal amwaan macal heesa macal axma aho aho isku dar furin leh asma waatan asma cadday halkay soo fadhida adiyadii marka dhinaca jacaylka aan ka bilaabaya waan gar maxaad jacaylka sanadkan 2020 baa la joogaa xidiguna waa 20 wad aragtaa 2020 2020 waxa weeyaan dadka kala dhoofa markii kala maqayeen ay qusaysaa sida hodan iyo mursal oo kale ma garanaysaayay dadka kala maqan ayay kale dhoofafkii bilaayada ku kala dhoofafkii awlaha adiga la kirkaag mooyadaada inaad ku jirtay Sida dhoofka ugu aaday
dhimashada horteed maanka kaliga ku dhawraaya adigoon dhaqaaq joogsan dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dhimashada horteed maanka kaliga ku dhawraaya adigoon dhaqaaq joogsan dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dhaqso oo soo noqo dejiyaan doonayo waxaan jecelahay inaan soo qabto aabaha jacaylka macalinka jacaylka mursal soo istaag mikrofoonkan inoo soo qaado halkana soo taag soo dhowo horta marka hore aad baan u dhowahay caawa shaxshaxdaada iyo farxadaada iyo adduunka waa arlaaqusatay aad baad mahadsantahay allah inagu simay allah inagu simay heestad caawa inoo haysa maxay tahay heestan caawa inoo hay waxa la dhahdaa jacaylku sahala ma jacaylku sahala ma sahala ma haba ciyaarsanba ana war ku hayaan kuley an intaynaan heesta u gelin waxaan kulantaan kula jacaylku muxuu yahay bal tilmaan oo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig maxaad ka dhigi lahay jacaylku hadduu qof yahay qoftaasu noqon lahaa muxaadar cabdiraxmaan haadar cabdiraxmaan waxa la yihi jacaylku maya waxaan doonaya inaan dadku ku arkaan baan rabaa sababtaa waxa la yihi jacaylkii aniga laftarkii waxa hodanay wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa hodanta halkaa soo fadhido noqon lahaa qof ka dhig isaan ka dhigi lahaa isaga laftigiisa mursal musacuba inagama ma maqnaba waad mahadsan tahay heesta waxaa yaryada sameeyey cabdiweli saxardiid laxanka waxaa iskale cabdi ismaaciil axmed beelle musigana waxaa ku faray yareystay macalinka weyn axmed ibraahim maxamed furanle jacaylkii markaan dhex galaan badawo koo xataa waa ilaaba sida heestan weliba aad u dhigeyso wax badan baad ka faa'iiday
jacaylku sahala maaha sirba hagta uu ku duugan samirku libintiisa weyey sahala maaha sirba hagta uu ku duugan samirku libintiisa weyey qofkii kaaga soo canuunka unka kaaga soo canuunka halkuu ku sargooyay yoolka ku sargooyay yoolka uluubta intaad ku soorto inaad hanka siiso weeye siiso weeye hanka siiso weeye inaad hanka siiso weeye qofkii kaaga soo canuunka unka kaaga soo canuunka halkuu ku sargooyay yoolka ku sargooyay yoolka uluubta intaad ku soorto inaad hanka siiso weeye siiso weeye hanka siiso weeye inaad hanka siiso weeye cishqigu waa anisadkayga suuradda qalbigayga weeyaan si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo hodani macaan mar sigsaagi maayo cishqigu waa anisadkayga suuradda qalbigayga weeyaan si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo hodani macaan mar sigsaagi maayo sadashamaha ruhba sida uu hogaansha xalkiisu samantawjacaylku sadashamaha ruhba sida uu hogaansha xalkiisu samantawruuxaadu sifayso maanka uu sifayso maanka halkuu kaga sugan yay koonka kaaga sugan yay koonka sadrigu mar hilmaami maayo sababtuna waa dareenka sababtuna waa dareenka ruuxaadu sifayso maanka uu sifayso maanka halkuu kaga sugan yay koonka kaaga sugan yay koonka sadrigu mar hilmaami maayo sababtuna waa dareenka sababtuna waa dareenka cishqigu waa anisadkayga suuradda qalbigayga weeyaan si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo hodani macaan mar sigsaagi maayo cishqigu waa anisadkayga suuradda qalbigayga weeyaan si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo hodani macaan mar sigsaagi maayo barnaamijka xidigaha geeska ee caawa waxaad arki doontaan wejiyo cusub oo aan mar dhow horteena soo taagi doono
wajiyada cusub kama hor dhacay magacyadooda laakiin waxaan jeclaa inaan surprise idin ka dhigo een barnaamijku dibo aad aragtan caawo saasa la isku jiray qaar dhoofay qaarkii griigay maanta la fasaxay saa u taariibay ayaa heesa loo qaaday een waxaan jeclahay inaan iminkana u yeedho ifraax tolmoon bal iyaduna waxay noo sido hay ifraax sidoo walaal wande wahay caawo shacnigaaga waa la yaabay ilaa binkigaaga ilaa cir iyo dhul waysaysataa heesahaaguna jacayl bay u badan yihiin mar een heesta maxaa la yidhahdaa ereyadeeda inta ugu muhiimsan ay u dhimatay nafnaf dooratoo ba la yidhahda nafnaf dooratay oo soomaali walba laba nafad isma doortaan way isdoortaane laakiin nafnaf dooratoo ba la yidhahda oo laga sheekeyn karo tani waaba tii sanadka 2020 raacday caawa jacayl waxaa leyma halka ma taalo miya goobtan wax caawa hal ma is leedahay intana xidigoo meesha fadhida hal heesoo nacay bay sidaan mayma sidaan wada jacayl baan wada sid erayada xasan dhuxun laabsaalax cirka iyo dhulka ammaanka laga aqbalay ayaa iskale xasan dhuxun laabsaalax laxanka isagun baale xasan dhuxun laabsaalax baale erayada xasan dhuxun laabsaalax baale miisigan axmed weli furun le ciltire ayaa leh waa dhinac walba inu ka dhisanno waa ka ciltirana sida again
tiguna tareen durba barashadi kugu soo dadiyo doxan kugu xigay wadabeecadaha degdegii ragee goormaadi damacda goormaadi doonta goormaadi damacda goormaadi doonta daradaadi aragtay goormaadi butulooyida goormaadi damacda goormaadi doonta goormaadi damacda goormaadi doonta daradaadi aragtay goormaadi butulooyida waa taa ifraax toolmoon waxay tidhi dad jacayl caawaaban yaabara waxaaban isleeyahayba soo goobtaa ku dhacda hareerahan eegeega iyo cabaradanba talooyaan u yeedhaa asma maya waxaan jecelahay martida barnaamijka caawa quruxda badan wejiyo cusub oo aniga idiin sheegay jamaal baan isleeyahay jamaal caawa shaqadayda anaa wato xataa waan kuula soo diyaar garoobay martanaan kuula taaganahay jamaal soo dhowo marka hore caawa farxad bay ii tahay inaan inaguna kulanno adigana xidigaha geeska aad barnaamijka caawa kala qayb qaadatay gelan aad ba u mahadsan tahay dhammaan waan salaamayaa kooxda xidigaha geeska waxaan si gaara u salaamayaa musiishika kooxda garwadeynka kooxda iyo dhammaan abwaanada waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawa runtii barnaamijkan marti ku ahay kalena soo qayb galay kooxaan aada u jeclahay fankeeda iyo fanaaniinteeda iyo dhammaan guud ahaanba waana ku faraxsanahay aad ba u mahadsantahay magaalada masideedaad ku cusub tahay mise horaad u joogtay magaalada deegaan baan ahay waaba joogtay caawun baad kasoo dhex baxday aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay heestaad inoo sidaa maxay tahay heesta waxaa la dhahaa laba wajiile laba wajiile ha laba wajiile waaba rufiican caadiya waxaan jecelahay bal intaynaan heesta aynaan gelin bal eriyada inaad iyadoo la xamaysa noo yara qaadi ilaana waa rufiyaankii oo soconaya cagalaha okay heesta eriyada waxaa iskale horta intaynaan gaadhna eriyada waxaan rabaa inaad heesta bal ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka wehelnima dadku xiga siduu kuugu weeda adna loo wanaaja siduu kuugu weeda adna loo wanaaja laa ilaaha tani waa dhaqaaqdaan kui waxaad iga warata ma lagu yidhi hal qofaad isku cod egtiin marna ma lagu yidhi dadka markaas suuqa meelaha ay ku yidhahd iyadoo cod egtay magu yidhahdeen asxaabtu kulle way tiraaba laakiinse mama malaynaya anigu hal qof u malayn maysay bas anaa oka daba qofkaad isku codka tihiin dib baan kaaga sheegi doonaa heesta inoo gal ciddii samaysay ciddii tuntay iyo ciddii markaas okay estereyada waxaa iskale abwaan ridhan in lagu magacaabo halkan aad ugu salaamayo laxanka cabdixafaar mukhtaar muusigana maxamed habane habane sida hadaba wadaraha galgacalka
dhaafo siduu ku wakiisha welwelo ga dhowra siduu ku wakiisha welwelo ga dhowra Wakisha walwe loga dora Akulaba wachirio wa athuris mafini Akulaba laba wachirio wa athuris mafini Asina gondi waliga Ufuftigu gadalika rohase Noqoni waliga Qofuqtigu badali karo Akulaba wachiriyo wa athuris mafini Akulaba laba wachiriyo wa athuris mafini Asin qoni waliga Qofuqtigu badali karo hase Noqoni waliga Qofuqtigu badali karo Wa
عاد حور اسم فيعني عاكو لابا لابا واجيلي وعاد حور اسم فيعني حسن نقلني واليقا وفوقتي وبدالي كارو حسي نقلني واليقا وفوقتي وبدالي كارو Chamal waa iga dhaqaaqay codkiisa markaan halkan uu isla soo istaagay horta waan ku hambaliyay sababtoo ah fanaaniin hore oo qaraami codkoodi baad sidii tawad ka xadimay la and what hay and Ramshkan hore ugu sii hadal karimayno Cabdihani miyaan u yeeraa maya asmaan jicilayna u yeeraa bismillaah and asmaay waanigi markaan ishu anoo Cabdihani rabay inaan soo qabto baan adiga ku arko dhag go kulso laafki iyo xamaan xasaasi baa gaadhay wad wanaagsan sif wax wanaagsan baad samaysay laakin khald baad samaysay waxaan isla intee taa soo wareegto bay macallinka hore halkan keenaysaa de markaa macallinku ayay noo tumayaa leedi de waxaan ogaa 2018 kii markaynu kulanay halka qulubtiiga la jooga saacad walba qalb aadiye miiska dishin 2018 kii Ibrahim iskuu keentay waataad inta saac oo ideen bumraar dilacdeen oo aanu saacad imi ku ka sii diranyay iglana ma saacad ba saacad ka dambays waxaad anigu horta 2018 kii waxaan malaayiin iyo tagtay aadiye waxaad ku xasuustaa anigu waxaan ku xasuustaa waxaan ka dhex galay horta mursal heestiisi hooyo somaha was artaad taatu lumida anigi markii ku sheegay ugu lahaa markii la ooyay sanadkii imaande xasuusta sadarkaad ma xasuustaa حد نص دعاوى مركز اسم النص ده كلش عائلة إن أريد واحد سكال حاجي إن لحن كواحد سكال عباس نص جنا الحمد لله إلا واحد عائلة هين بمسي جديد بي ميا لسيدي كرابة ما فينا وارنت هذا العمل إيه وقت هاي إن مركز لوح سلام يا حاجي جا قد هالك عاور دم حك لك عنا يا علترة أحمد ولي فرلي يوحى علترة كوين سما هدا أذيب on ku salaamay mar labaad aad weli gafarun la waan nafta ku qotay adiga tooxi ku raacshay waliba taad ku haday وحان نفتكو غتيقي أذيقا طوخي كرعشي ولبا تعدكو هذي نفتي ذا قرطة تنيسي ماركات عاشقة كتيرتي وقو طوقا ديو تعايليو وطلان وحبي وحان تكسكو هذه أذيقات
barnaamijku waa barnaamijkii xidigaha ee 2020 waad aragtaan heesaa waxaan jecelahay iminkana bal anshax oo hees weyn oo cirka iyo dhulkaaba gariirisay arugda anshax baan ku aqaanay wax la yidhi waxa maanta lagu caleema saaray oo lagu igmaday ugaaska cidda ugaaska cidda xidigaha labiskani muxuu ahaadee xagga u durgo si fiican si loo arko alaabahan maaha alaab maxay haytay aboway inta la gelin karo alaab qorsoon mise maaha laakiin aboway alaab qorsoon ugaas miya lagaa dhigay maanta haa haye war calaam saaranahay maanta waa calaam saaran tahay saaran suldaaman suldaaman cabdirsaaq anshaxo anigu anshax laakiin ugaas baan caawa kugu yeedhaya ugaaska cidda beesha xidigaha waan ogolahay xidigaha geeska ee 2020 ogoli muxuu ahaa dhisaynkani dhisaynkani waa suldaaman suldaaman boqran macal ugaas tiri waa isku wada tiriyey absolutely inti kalena anaa ku caleema saaray caawa maxaad inoo haysaa waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo ducaqaba ducaqaba haye waxay ku socotaa haweenka soomaaliyeed kulligood waa waano haye waa hogo tusaaleyn waa ammaan haye waa dardaaran haye haweenka soomaaliyeed waxaan leeyahay markaa baaqiga dhegeysta si fiican dhegeysta yaa heesta sameeyey abuwaan xasan saleebaan dhuxullaab saalax waa sameeyey ereyada iyo laxankaba muusiguna waa weli ibraahim maxamuud ciil tire marka heestan waa haween waa hees duca isugu jirta waa inaad si fiican dhagaha u furtaan rag waaweyn baa isugu tegey dharka loo xidhan yahay waad arkaysaan ninkuna waa cabdisaaq anshaxo ilaahay edab iyo akhlaaq siiyey dumarow si fiican u dhagaysa oo la jaan qaada sida
ويارا نمعمي قل أو يدنا عاوة يدنا وشي هذا عصب عاوة حدقها كل عصب وشي قاعد مر كان صاوة أركي نمعيني كتيرتو أرد كان صوت شردت كي وان صور دافعي سودو نمعي ود ما سنت وندو هاي ولا المعان وندو هاي أنا أنا كنا خسرد وينا حدقها جيس كان كوكو خسرد وينا عاوة برامش كان كوكو خسرد وينا ما حد نوسي داك دنا وحن سدا هيس شعيلة أنا هسه مجيئة وحلا ردا إلا مسكينة عاشقة وحسمي أبوان حمسة أن أحمد نور بلا رهذا أن لحن كان سهل ظاهر نقدي ميسكنا علترا تماي ميسكنا علترا ينوت تماي عدكنا وانجا حد بقى نمعمق السيدة علترا Sigay chale dawa, mi
أنا وذا أمصني إلى مسكين.